dhuwaya diskiga shii deliveryga qaado oo nukureysi qofku qotaanay silaaliyo ilaashada iyadana de waa 10 sano shaqo aad moogtahay raga ku shaqeysta de wareysta magaaladeenu nay ma kabir dhaw xal ku mootada u noqonayaaba asimada hargeysa ayaa dhowr iyo soddon dhalinyaro oo kamid ah dadkii laga raray baliga daamee magaalada hargeysa waxa uu qaybisay gaadiid yar oo isugu jira mootooyin iyo booyado waxaanu ahaa mashruuc soo socday in muddo munaasabadana waxa ka soo qayb galay maayorka caasimada hargeysa cabdikariin axmed moogay iyo mas-uuliyiin kala duwan inta ay socotay halkaasina waxa laga jeediyay hadal kala duwan ugu horreyn halkaas waxa ka hadlay cali dheer iyo madaxa mashruuca waxaanu idinla socodsiinay mudanayaal 20 dumar ah waxaanu siinay waxaan siinay 2000 qoys lacag 20,000 dollar ayay dawladda hoose hargeysa u qaybisay 20,000 dollar waxaan ku tababarnay markii hore sida loo helo fikrad ganacsi oo dadka halkan fadhiya waan u yeernay waanu la shirnay waxaan weydiinay qof walba fikrad ay ka haystaan ganacsiga marka waxa soo baxday dad aan hore u shaqayn jirin annaguna ujeedkaygu waxa weeyaan dumarka in noloshii si ay ugu shaqaysan karaan isbeddel u keenaan in ganacsi loo abuuro dabeeto sida fikrad ganacsi loo sameeyey maanta aan inta halkan dumarka fadhiyaan maanta aan trigii lay soo baray ama farsamadii lay soo baray aqoontii lay soo baray aan la wadaagay inay barteen oo maanta iyaguna macallimiin ay yihiin soo maragii gama tiidin in maanta halkaa doontaan ganacsi qofka halkaa jooga ee idinku tirada talaan doonaya ganacsi fikrad ganacsi ama tala ganacsi siinad siin kartaan soo marginta uma wada joogno macnaha waa hibo ay dadka kala dheer yihiin oo aqoontii jaamacadaha lagu dhigan jiray oon u soo koobnay maxaa lagu yidhaahdaa waxaanu ku tababarnay 3-4 dhalinyaro ah waxaanu ku tababarnay sida mootooyinka loo kaxeeyo 13-kaas maanta waa nimo ku shaqaysan kara weliba aanu sii kala saarnay oo 3-4 bay ahaayeen macallimiin baa kala saartay waqti badan bay qaadatay dhowr cisho kala duwan macallimiintii aqoonta iyo khibradda iyo waayo-aragnimada u lahayd waxaanu sameynay halka aynu fadhino ayaanu ku sii daynay nin walba mootadaasaa loo dhiibay waa tababarkii dambe kii hore dhaamkii daamiyo aanu kusoo tababarno macallin gooni soo tababaray oo baysku wuxuu ahaa inuu qofku inuu yaqaano baaskiilada kaxan yaqaano waxaanu sameynay markii dambe stagekii dambe halkana loo soo gudbay halkan macallin ku kala saaray nin walba kaxiibaa lagu yidhi macallimiintu waxay u kala eegayeen darajo u kala eegayeen waxay siinayeen 5-6-7-8 markaa 10 iyo 10 wixii ka sarreeya baas noqonaya wixii kalena way dhacayeen markaa farsamo iyo aqoon iyagu ay leeyihiin bay ugu talagaleen si cadaalada oo transparent ah oo ayay u dhacday arrintaasina oo ay macallimiintu kusoo gudbiyeen tiina 30 baa mudan maayar maanta soo baxay 30 qof halkan bay nagala joogaan 30 qof waxay iyaguna nasiib u heli doonaan oo aad arrintooda aad hadalkaa ka adag kaaga tagayay alaabta halkan taala waxaa soo farxadi ka dhacayso adeer bilaash laguma helin bilaash laguma helin 18 caasimadood oo afrikaan ah ayaa dawladda hoose ee hargeysa ay kula tartantay waa 18 caasimadood waxa u soo baxay hargeysa kaalinta 3-aad bay ku soo baxday waxay tartanka ku soo baxay 5 caasimadood oo ay ka mid tahay magaalada Nairobi waddanka Kenya Dar es Salaam Tanzania caasimadda dalka Morocco ee la yiraahdo Casablanca iyo magaalo ku taala South Africa oo Etowah la yiraahdo marka kuma imanin dayal iyo bilaash minda kuma imanin maxaan ku dhahdaa 30 warqadood 10 booyad baa ku qoran 20 mootaa ku qoran qof waloo loo yeedho gacantuu gelinayaa wixii soo baxa magaciisina uu qoran yahay waa lagu horqorayaa liiska 30-ka markaan dhammayno 10 booyaday helayaan 20 waxay helayaan mootooyinkay helayaan sidaasuu maayarku ku saxeexayaa sidaasaa lagula soo xiriirayaa bahalaha lagu raadsanaya war cad ma tahay
مستقبل كده وحنا رجينا نصيب هذا الشقينا، أن كمد نقلنا دلالة السعودة مر والبا. كريم حبلقة ذينا، إن هدي أنا إذا هذا كامم كهرجيسة، إن مدنا تكوى ذي دين دانا، سيد بحال يدي كل هذه الهان أنك هالك اللي دانا، وأي واحد كمد تهين، ده كين نقلة نقع أنت كهيني، قبل ها ودنا كوردن مر كلا دام ما يرك كامم كدت ككشرة. وبقول يشان يلا واتك كام با ودن كا أوردن مركلة دا دو قبلة دو سومال لان أوردن كا كاچرا كي عيسيقا عالكو مقا عاقو قادا با مبسوط كرنوغو سركا هالكي دوني دانو ساميقا هاچيرو بيرا هالي عاهاي برود كا قلقا مسال دي هبا الوحو قيستي او بلعد روح على صداقو سالي سين وايو حبي إيا مبسوط نقال ديون كوغو هم بليينو أمر روف كان فان لغهر قيان وكهر قينو إنتا سوحل بان إنتا سوحل أول جريا هواب كسي في عان أيان ها تنكو هادون يا إنا ذهب إيساي إن دولدينو خير الله سيو يا ما يركينو أي سو چهديين قوبتن إن لا ينو بدلو وضا حضل دير فلقاي دير حول بدن كدب وحنو سلق آداني قوبتي إن أينو كغورو أو أينو أقبالو سو چهدين تا ما يركينا إيا دولدين إلهي مهدي قيديقا سوحي نو سورة غلي سيديد بلوت كهر وحا وحي إلهي لوغو مهدي أه قيديقا إيا هوشا ديري أينو غلي إنتي أينو ودني أو كل أناو كغدي أهان أنو عبسي بدنك قبني إن أي ديباتوين إنكي غاري دونان نفيا مالبا إن وح نفيه أنا وحبا إنكي غنقون لكن دمانتين أنو دريمي نو مال أحان دي هانتي أنو هاي سني أو إنكي لون تأيني چرتو سيكا سبا ها آهاتي بني آدم كو دي وحيو كو هشيا هدي وفلو و إلهي مهدي ردام كي يوسو كي يوحي عروتا كبقا يهبين كمار كتاعت كسعولا يانو قريا قلي چرين مروا البلابتان قد دعيا الله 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 محن كوريا شنادي شن فردوسة الله هقيا شن فردوسة آدي آدو أنو مهان نغينا وحن كلا مهان نغينا taad hiyaashi kale ee waxan ku dhagaysimayaasha lahaa ee dawladda hoose lahaa ee cali u horeeyo cali ugu horeeyo iyo gudidi xafadeeda iyo dhamaan dhagaysimayaashina aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa kiin baday waxa baahayd in idinka dhimana way ogtahay waana loogu dadaalayaa sida ugu dhaqsaha badan in la idin qabto ismaqalka iyo isku tanaasulka iyo walaaltinimada aad meeshii markii hore qaadateen tuleeg ayay idin haysa أنت هول أي قبتي أنت هاي إذا قبتين أنت دولة ده هول قبتي أيها بقول كيف بقول أدو بدن لكن ما ها وح نعم دولة ده سك كحما ده وعشرة دي أدت كذي كعلسي ديارنا وهاي وهاي دول بيني كعلسو إم كانوا وحين كنت ده لنا بهي إن أنت هدي وح نو قرن إيه وح نو جنا هي وح كنت ذو نو شك تبغى ويشران هل كانوا وح كلون أدو جم هاد نقيا وأن ما هاد نقيا إنه هاي نقود دي يدين أدسك صوت دورتين way idin la dhameystirteen shaqadoodii gudameen halkaas waxa ka hadlay maayirka caasimada Hargeysa Cabdikareen Axmed Mooge tanna nasiibka ka adeego nimba wuxuu Ilaahay siiyay umada arkay isu deeqaatay Ilaahayna waxaan ugu baraynaa nin walba wuxuu Ilaahay siiyay in Ilaahay u barakeeyo mootada nisaal ma aha dhaweey hadda iska gashay delivery ga qaado oo ni kureysay qofka qotaanay silaaliyo ilaashada iyadana dawa 10 sano shaqo moogtahay raga ku shaqeystay de wareysta magaaladeenu nay makabir dhaw xal ku mootada uu noqonayaaba oo waa magaalo saxmad badan oo traffic badan bay noqotay dadkuna xalkeed waxa weyn mootooyinka dib loogu noqday in lugeeyo xal kulo argeysay lama tan ma garanaysa dib baa loo noqonayaayo maalintu markuu baawurku meel u maraba waayo ee gobol ka dhacday sa suuq tagay meel aad martaba weydo oo waxa iska noqonaysa in la iska lugo adduunka waa bal isku dhiri galiya si traffic jam kale loo dagaalamo dadku inay lugeeyaan oo mootooyinka haystaan dagaalahaana waa u doodeyntay laba litir litir yar barbayde maanta oo kugu shaqeynaysa oo ku adeeganeysa xigmada ka dambaysa waxa way deynad delivery ga sameeyso qaada alaabta ku adeegto nolol kala soo baxdo nina biyoon buu yimid aadna delivery ku ma sameeyaysa nina biyoolun ba loo bixinayaa nina waa ninka delivery ga sameeyayde
كل هذه قرن كين وين تايدين قبتي إنا ودنيو ونكسن قطان إنا دلكينا شعلاتان إنا مقالينا شعلاتان إنا يدكونا شعلاتان اللي قرن كحوى يدكسو عليه قف كبني آدم كانوا وين وحوم كبد شو مركل لود ده اللي قرن كيسود ده له مرقى قرن كهذا شعلو مقالا شعلو يدكونا شعلاتا هل كأدقتي إن كوميني إس عوية أو إس كعن قبتا أو إس كعشلا أو إس كرب سلا أو ولا على هذا أو إهلا هذا أو يسوقر ماذا هدي متكير دبعت هاي سوق عدو وحن نودر تشيني أقول وحن نودر تشيني مقالب بلا بركه عياله إلهي إذن كي أو إنت هدين عن رنو إنت يا نتشوغني مكواد حقا دادا وارهرني دول بضان بضان داد مساكين واد تشيني لكن ولم فرمق مارته ولم دواء اسمه رحمة اسمه صابتي في هرقيسة